السلام الله عليكم وانيغو اه ادن انجريس او ادن له كسو دوادا اما كسو دورك شرحادة عشر كي لحية سدنات A Book of Practice and Progress Across the Channel Anna Hart is going to swim across the English Channel tomorrow. She is going to set out from the French coast at 5 o'clock in the morning. Anna is only 14 years old and she hopes to set up a new world record. She's a strong swimmer and many people feel that she is sure to succeed. Anna's father will set out with her in a small boat. Mr. Hart has trained his daughter for years. Tomorrow he will be watching her anxiously as she swims the long distance to England. Anna intends to take short rests every 2 hours. She will have something to drink, but she will not eat any solid food. Most of Anna's school friends will be waiting for her on the English coast. Among them will be Anna's mother, who swam the English herself when she was a girl. بسم الله مدن يال وحانو قادنينا عشر كي لحية صدنات عيوان كيسو يهي across the channel كاسو إساقو كودسان شرعيغا أما تينيس كلو يقانو simple future tense انتا بادن مركا كوسو دوركا أو كوسو دوادا سي إخلاص له بوغا كان شرحات دي ساسي practice and progress وحالو سمييي إن أي ardada Soomaaliyeed shanta qaaradood meel buu joogaa inay kaga faa'iideystaan marka hadaad doonaysid ama aad door bidaysid inaad ka faa'iideysatid buugakan buuga uu soo iibso isaga oo sharaxan oo af Soomaali iyo af Ingiriisi ku sharaxana waxaad ka heli doontaa meel walba aad joogtid adduunyada CD lacag laan aad oo la soo xiriira un emailka addresskiisu yahay adam_increase@hotmail.com sidaas awgeed ka faa'iideysi haboon Across the channel. Across macnihiisu waxa weeye ka gudbida ayaa la yiraahdaa. The channel waxa weeye canal ama kanaal af Soomaaliga. Laakiin canal ama kanaal xitaa waxa weeye af khalad weeye oo Latina. Laakiin canal hadda waxa weeye af Soomaali uu iska noqday meelaha marinka biyoodka ah ee la maro weeye. Across the channel waxa weeye ka gudbida kanaalka ama biyo mareenka ayaa across the channel lagu macneeyaa waxaanu leenahay Anna Hart gabadha lagu magacaabo Anna Hart gabad dadna waxay u yaqaanaan mida macnihi adiguba aad dhashay ama mida aan la guursan dadna af Soomaaliga waxay u yaqaanaan mida adiguba aad qabto waqooyiga oo kale gabadhaydi hadaa tiraadid waa mida macnihi ku dhaxda way ama xaaskaaga ama afadaada The comfort oo kale hadaan u soo noqonana waxa weeye gabadh hadii la yiraahdo waa mid adigu aad dhashay ama gabadh aan la guursan weeye barigana waxa weeye badana waxay yiraahdaan gibinta ayay yiraahdaan marka af Soomaaligu waa iska farabadan yahay marka Anna Hart gabadh la leeyahay Anna Hart ama inanta la leeyahay Anna Hart is going macnihi waxay u socotaa waa lagu macneeyaa laakiin haatan macnihi waxay u socotaa laguma macneeyo waxa la leeyahay Anna Hart is going Anna waxay doonaysaa way marka going markaas ilaan ereyga go macna fara badan buu leeyahay go marba waxay noqotaa dhigid ayay noqotaa mar waxay noqotaa go dhicid bay noqotaa mar waxay noqonaysaa ma arkaysay kasbasho way noqonaysaa marka dictionary-ga aad fiiriso go ama dictionary-yasha ugu afka dhaadheer sida ma arkaysay Oxford Oxford ka edition fara badan ayuu leeyahay first edition iyo waxa jira second edition third edition fourth edition fifth edition iyo sixth edition hadda caalamka sixth edition ugu af dheer marka aad ka fiiriso oo kale ka waxaad go ku arkaysaa ilaa iyo dhowr iyo toban macno iyadoo goole mar waa socosho mar waa dhicid mar waa dhigid waa ay fara badan tahay marka hadda waxaan ku macneynaynaa is going way socotaa ma ahane waxaan u leenahay is going waxay doonaysaa baan leen Anna Hart gabadha la leeyahay Anna Hart is going waxay doonaysaa to swim
inay dabaalato across ay dabaal macnihii kaga gudubto the English channel kanaalka ingiriiska inay dabaal kaga gudubto ayay doonaysaa tomorrow berritole macnuhu waa sidaas on a heart gabadha on a heart loogu yeedho is going waxay doonaysaa to swim across in ay dabaal ama dabaal kaga gudubto the English channel kanaalka ingiriiska inay dabaal kaga gudubto ayay doonaysaa tomorrow berri she gabadha iyada ah ama gibinta iyada ah ama inanta iyada ah is going waxay doonaysaa haddana to set out in ay macnihii shareecato from ay ka shareecato the French coast xeebta macnihii faransiiska inay ka shareecatay doonaysaa at 5 o'clock shanta saac in the morning ee subaxnimo waa 12:00 weeye aroortii ayaa loo qaadayaa markaa waxaa leeyahay shii gabadhaasi is going waxay doonaysaa to set out in ay shareecato ayay doonaysaa waxay doonaysaa inay kasoo safarto ama ay kasoo shareecato from macnihii is going waxay doonaysaa to set out inay shareecato ayay doonaysaa from ay kasoo shareecato the French coast xeebta faransiiska at 5 o'clock 12:00 in the morning ee subaxnimadii ena gabadha laleeya ena is waxaa weeyaan only keliya 14 years sanooyin old jir macnuhu ena gabadha laleeyahay is waxaa weeye only keliya 14 years old waa 14 sano jir keliya ha 14 sano keliya ayay jidhaa weeye ena is only 14 years old ena waa 14 sano jir oo keliya and she hopes waxayna rajaynaysaa iyadu to set up in ay taagto ama ay dhigto a new world record score cusub oo adduunyada ah record waxaa la yidhaahdaa macnihii guul markaad macnihii dad ay tartamaan aad ka dhibco badiso dadka oo dhan oo wax cusub adduunka aad soo macnihii keento tartankaasi macnihii ninka ugu dheereeya ama qofka ugu dheereeya aad noqoto marka world record waxaa weeye score cusub ama record cusub labadaba waa lagu macneeya she hobbies iyadu waxay rajaynaysaa gabadhaasi to set up waxa ay rajaynaysaa in ay dhigto weeye a new world record score cusub bay iyadu doonaysaa in ay dhigto adduunyada she hobbies iyadu waxay rajaynaysaa to set up inay taagto ama ay dhigto a new world record score cusub oo adduunka ah she is iyadu waxaa weeyaan gabadhaasi a strong swimmer waa dabaalyahanaad xooggan weeye strong waxaa weeye xooggan ayaa lagu macneeyaa swimmerna waxaa weeye dabaalyahan weeye qofka macnihi dabaasha ayaa swimmer la yidhaha swim waa dabaasha swimmerna waa dabaalyahan shii gabadhaasi is waxaa weeyaan a strong swimmer waa dabaalyahanaad xooggan weeye and many people dad fara badan ayaana belief feel waxay dareensan yihiin that she is in ay iyadu sure ay hubto dad badan baana waxay dareensan yihiin in ay iyadu hubto to succeed inay guulaysanayso in ay guul soo hoynayso dad fara badan ayaa macnihii dareensan inay iyadu rumaysan tahay inay guul keenayso succeed waxaa weeye guul weeye waa ficil guulaysasho weeye success ayaa ah guusha marka waxaan leenahay she is iyadu waxaa weeyaan a strong swimmer waa dabaalyahanaad xooggan weeye and many people dad fara badan ayaana belief waxay macnihii feel waxay dareensan yihiin that she is sure inay iyadu hubto to succeed inay guulaysanayso ena's father ena aabaheed will set out macnihii waxa uu la tegi doonaa waa uu la shareecan doonaa weeye har iyada ayuu la shareecan doonaa in a small boat doon yar ayuu macnihii kula shareecan doonaa gabadha markay macnihii safrayso oo badda ku safrayso ayuu isagana doon yar ayuu macnihii uu raaci doonaa doon yar isagoo saaran aabaheed ena's father ena aabaheed
will set out waa uu shareecan doonaa oo with waxa uu la shareecan doonaa her iyadaasi oo gabadhaasi oo gabadhiisa ayuu la shareecan doonaa oo macnihii Anna's father Anna aabaheed will set out with waxa uu la shareecan doonaa her gabadhiisa ama iyada ayuu la shareecan doonaa in a small boat isaga oo macnihii wata doon yar. Master Hart ninka leeyahay has trained waa uu tababaray his daughter gabadhiisu wuxuu tababarayay for years sanooyin fara badan ayuu tababari jiray tababar ayuu siinayay sanooyin fara badan ayuu carbin jiray. Master Hart ninka la yiraahdo has trained waa uu carbiyay ama uu carbin jiray ama uu tababari jiray his daughter gabadhiisa for years sanooyin fara badan. Tomorrow berri he will be isagu watching waxa waa uu daawan doonaa her gabadha iyada ah anxiously si farxad leh ayuu u daawan doonaa as she swims sida ay u dabaalanayso ay ugu dabaalanayso the long distance masaafada dheer to England ee England macnihii loo aadayo. Tomorrow maalinta berri ah beritoole he will be watching waa uu daawan doonaa her gabadhaasi isaga uu dhalay ayuu daawan doonaa wuxuuna u daawan doonaa anxiously si farxad leh ayuu u daawan doonaa as she swims sida ay ugu dabaalanayso sorry afwan the long distance masaafada dheer to England ee Ingiriiska loo aadayo. Anna gabadha la leeyahay intends macnihii waxay qorsheynaysaa to take inay qaadato short rests nasiinooyin gaaban inay qaadato ayay qorsheynaysaa iyadu. Anna gabadha la leeyahay intends waxa ay qorsheynaysaa to take inay qaadato short rests nasiinooyin gaagaaban ama nasiinooyin gaaban inay qaadato ayay qorsheynaysaa every 2 hours labadii saaco kastaba. She iyadu will have waxay macnihii cuni doontaa ay macnihii qaadan doontaa something macnihii waxay qaadan doontaa iyadu she will have waxay macnihii qaadan doontaa something waxbay qaadan doontaa to drink ay cabto waxay cabto ayay qaadan doontaa but laakiinse she will not eat iyadu ma cuni doonto any solid food wax cunto adag ma cuni doonto she iyadu will not eat ma ay cuni doonto any solid food wax raashin ah ama cunno ah oo adag ma qaadan ma cuni doonto. Most of inta badan Anna's school friends saaxiibada iskuulka Anna ama saaxiibada ay iskuulka yihiin ee Anna most of badi ama inta badan ee Anna's school friends ee saaxiibada iskuulka Anna ama dugsiga Anna will be waiting waxa ay sugi doonaan waxa ay ku sii sugi doonaan for her iyada waxay ku sii sugi doonaan on the English coast xeebta Ingiriiska ayay ku sii sugi doonaan bacdama ay xeebta Faransiiska ka soo sharaacatay ay ma arkayse u socoto xeebta Ingiriiska. Most of inta badan Anna's school friends saaxiibada Anna ee isku iskuulka ay yihiin ama isku dugsiga ay yihiin will be waiting for waxa ay ku sii sugi doonaan her iyadaasi on the English coast xeebta Ingiriiska ayay ku sii sugi doonaan among them waxaana ardadaasi ay isku iskuulka yihiin Anna kamid ah waxaa kamid ahaan doona will be macnihii among them will be macnihii waxaa kamid ahaan doona wey kuwa macnihii ku sugaaya xeebta oo isku iskuulka yihiin waxaa kamid ahaan doona Anna's mother Anna hooyadeed ayaa kamid ah waa gabadhaan soo safraysa oo xeebta Faransiiska doonta ka soo qaadanayso la rabo inay timaado xeebta Ingiriiska masaafadaas dheer la doonayo inay doon ku soo jarto ayaa waxaa ku jiri doona dadka sugaaya waxaa kamid noqon doona hooyadeed oo ah Anna hooyadeed
hu taasoo iyaduba hooyadaasoo iyadu nafsadeeda iswam soo dabaalatay. The English, Ingiriiska, the channel aan dhihi lahaa, the channel weeye meeshaas, cafwan haddaan khaldamay, ee cafiya, taasoo iyaduba soo macnaheeda soo dabaalatay, the channel kanaalka soo dabaalatay. Haye, the herself nafsadeeda when she was a girl, goorti ay gabar ahayd. Allore, halkan waxaan la barayaa marka casharka haddaan dib ugu noqono gabadhan dabaal ayay macnaheeda la rabaa inay ku soo gudubto way kanaalkan. Odaygana doon yar ayuu wataa isagoo macnaheeda waardiyeynaya siday u dabaalanayso eegaya. Laakiin this is terrible. Ena gabadha la yiraahdo ena haat gabadha la leeyahay is going waxay doonaysaa to swim inay dabaal across kaga gudubto the English channel kanaalka Ingiriiska tomorrow berri doon ma wadato ee way dabaalanaysaa wey sidaasi aan u garanno. Haddaan doon sheegay inay wadato waa khalad. Ena macnihii qofka lagu magacaabo ena is going to swim across waxay doonaysaa in dabaal ay ku jarto the English channel kanaalka Ingiriiska tomorrow berri. She is going iyadu waxay doonaysaa to set out inay kasoo sharaac inay shareecato from the French coast waxay doonaysaa inay kasoo shareecato weeye xeebta Faransiiska at 5 o'clock 10:15 in the morning ee saaca subaxnimo. Ena gabadha la leeyahay is only 14 years old waa 14 sano jir oo keliya and she hopes waxayna rajaynaysaa to set up inay iyadu taagato ama ay dhigto a new world record score cusub oo dunida. She is a strong swimmer iyadu waa dabaalyahanad xoog badan and many people dad fara badan ayaana feel waxay dareensan yihiin that she is sure inay hubto iyadu to succeed inay guuleysanayso. Ana's father ana abheed will set out with ayaa la soo shareecan doona haar iyada inay small boat isagoo saaran ama wata doon yar. Masrahaad ninka la leeyahay has trained waxa uu soo carbin jiray his daughter inantiisa ama gabantiisa ama gabadhiisa wuxuu soo carbin jiray for years sanooyin fara badan. Tomorrow beritole he will be watching waa uu sii daawan doonaa haar iyada anxiously si farxadi ay ku dheehan tahay ama si farxad leh ayuu u daawan doonaa as she swims sida ay ugu dabaalanayso the long distance masaafada dheer to England ee Ingiriiska. Ena gabadha la leeyahay intendis waxay qorsheynaysaa to take short rests in ay nasiino yar ay qaadato every 2 hours 2 saac kasta mar ama 2 saac kastaba. She iyadu will have something to drink waxay yeelan doontaa waxay cabto but laakiinse she will not eat iyadu ma cuni doonto any solid food wax cuno adag. Most of Anne's school friends inta badan ena ardadii ay isku dugsiga ahaayeen ama saaxiibadeeda iskoolka ayaa will be waiting for waxa ay ku sugi doonaan haar iyada on the English coast xeebta Ingiriiska. Among them will be waxaana macnihii saaxiibadeeda ku sugaya xeebta Ingiriiska ka mid ahaan doona Anne's mother hooyada ena who taasoo iswam the English herself taasoo laftirkeedu macnihi kanaalka soo dabaalatay when she was a girl goortii ay iyadu gabadh ahayd. Marka simple future tense iyo continuous kiisa ayaa meeshaan iiga muuqanaya in macnihi uu ku dhisan yahay casharka kan waanu dabagalaynaa haddii Ilaahay uu yiraahdo. Jumladan akhriyaya kadibna continuous miday tahay aan soo qabanayna mid futureka caadiga ah. Anna Hart is going to swim across the English Channel tomorrow. Jumladaasi waa present continuous tense. She is going to set out from the French coast at 5 o'clock in the morning. Kanna waxa weeye present continuous tense weeye. Meeshaan waxa uu ku dhisan yahay simple future iyo present continuous tense. Waa isoo geli kartaa ama waa isoo geli kartaa jumlad simple future tense, future continuous tense ah. Anna is only 14 years old and she hopes to set up a new world record was simple present tense. Jumladaasi she is a strong swimmer
and many people feel that she is sure to succeed. Tanna was simple present tense. Annie's father will set out with her in a small boat. Kenny was simple future tense. Mr. Hart has trained his daughter for years. Tanna was present perfect tense. I'm a blue perfect. Tomorrow he will be watching her anxiously as معنيه تنو حوي future continuous tense as she swims the long distance to England. تنو حوي simple present tense way as she swims وحي لغسو بلابو. Anna intends to take short rests every 2 hours. تنو simple present tense. She will have something to drink. Simple future tense way. But she will not eat any solid food. Simple future tense or negative حوي وليبا. Most of Annie's school friends will be waiting for her on the English coast. Kanna waxa weeye ama tani jumladatan waa future continuous tense. Among them will be Annie's mother. Tana waa simple future tense or state of being ah, affirmative na ah. Who swam the channel herself when she was a girl. Tana waxa weeye simple past tense way. Marka haday hadaan akhriinta aan wax qaldan bal hada aan dib u saxo adduunyadu waxa ugu wanaagsan baa la yiri qofka marka wax qaldo qaladkiisi macnahi sixi kara across the channel Anna Hart is going to swim across the English Channel tomorrow. She is going to set out from the French coast at 5 o'clock in the morning. Anna is only 14 years old and she hopes to set up a new world record. She is a strong swimmer, and many people feel that she is sure to succeed. Anna's father will set out with her in a small boat. Mr. Hart has trained his daughter for years. Tomorrow, he will be watching her anxiously as she swims the long distance to England. Anna intends to take short rests every 2 hours. She will have something to drink, but she will not eat any solid food. Most of Annie's school friends will be waiting for her on the English coast. Among them will be Annie's mother, who swam the channel herself when she was a girl. Salamat, min kulli afat. Comprehension and prices. Waxa weeye fahan gaaban wey macnihi fahan gaaban comprehension macnihiisu waa fahankii prices waa gaaban comprehension prices waxa weeye fahan gaaban ayaa lagu macneeyaa answer ka jawaab baa lagu yiri this question is su'aalahan ka jawaab in not more than waxaan ka badnayn 55 words shan iyo konton erey waxaan ka badnayn kaga jawaab baa lagu yiri su'aalahan waana loo soo raqiisiyaaba waana loo soo yareeyay maanta sida awgeed waa inaan ka jawaabnaa haddii Rabbul Izza u ogolaado. Answer ka jawaab this question is su'aalahan ka jawaab in not more than waxaan ka badnayn 55 words. Shan iyo konton erey waxaan ka badnayn kaga jawaab. 1. Who kuma ayaa is going doonaya to swim? Yeah, doonaya in uu dabaal across ku gudbo the English Channel. Kanaalka Ingiriiska tomorrow. Yeah, doonaya. Who is going to swim across the English Channel tomorrow? Britole. Waayo qofka doonaya in uu dabaal kaga gudbo kanaalka Ingiriiska. Maxaanu kaga jawaabeynaa? Waxaan leenahay Anna Hart, gabadha lagu magacaabo Anna Hart, is going ayaa waxay doonaysaa to swim across in dabaal ay kaga gooshto ama ay kaga gudubto the English Channel kanaalka Ingiriiska tomorrow berri. Anna Hart is going to swim across the English Channel tomorrow. What a jawaab su'aash. 2. How old imise jir ayay is she iyadu tahay? Waa imise jir gabadha? Is she a strong swimmer? Iyadu ma dabaal yahanad xoogan ba or not misamaya? An ayaa la doonayaa jawaabta in la isugu xiro. How old is she? Waa imise jir? Is she a strong swimmer or not? Iyadu ma dabaal yahanad xoogan ba mise ma aha? Jawaabtu waxaan u leenahay
She is yadu xaweyan. Only 14 years old. Wa afar iyo toban sana jir oo kaliya. She an ayaad gelinay marka. An she yadu isu xaweyan a strong swimmer. Wa dabaalyahanad xoogan wey ama aboon waldi kara. Wa dabaalyahanad aboon. Aboonaanshaha iyo xooganaanshaha waa isku mid. Marka waxaan leenahay she is only 14 years old. She is only 14 years old. And she is a strong swimmer. Dareen kala ku soo baxay marka saa jumlada isugu xirto. Saddex. Whom kuma ayaa has Anna been trained? Macnihi whom qofkee ayaa has Anna been trained by? Ya Anna tabaray. Passive voice ka ajeeb kala meesha ayaa la bal arka. Mar hor baad ila arkaan. Ya. Lama dhihin who kuma ayaa trained? Who has trained? Ya tabaray. Anna ya tabaray lama dhihin. Fiiri. Oo active voice lagu ma keenin. Su'aasha waxa lagu keenay passive voice. Annagana passive voice waan kaga jawaabnaa. Saas asoman. Hadii passive voice inoogu timaaday, annagana tusnaa weeye kartideenna. Passive voice kaga jawaabnaa. Waxaan taraysadeena maan anagu. Su'aal walba oo loo keen waan ka jawaabaynaa Ingiriisiga. Marka waxaan leenahay whom has Anna been trained by? Fiir. Ya Anna tabaray. Waxaan leenahay Anna soo qabo. Anna gabadhi la yiraahdo. U passive voice-san u soconaa ogowida mudane ama maru. Anna has been trained by. Anna waxaa tabaray. Maxaan leenahay marka yaa tababaray her father abeed magac u yeel Master Hart. Marka waxaad tiraahdaa Anna has been trained. Anna gabadha la leeyahay has been waxay ahaatay trained mid la tababaro by u tababaro her father abeed Hart ama Master Hart. Saas aad dhigi kartaa. Haddaan doonana active voice-an uga jawaabaynaa ogow. Waxaan ma xiraanaga. Waxaan leenahay her father Mr. Hart abeed Hart ayaa trained tababaray has trained tababaray Anna. Hasale. Madrensanta hadda. Marka aan akhrino waxaan leenahay Anna has been trained by her father Hart. Okay. Number 4. Will he follow isagu ma raaci doona har gabadha isaga iyada ah ma raaci doona in isagoo saaran a small boat donyer or not misamaya. Will he follow her in a small boat or not? Isagu ma raaci doona isagoo doon wata says way. Jawaabta waxaan u leenahay hadii Ilaahay uu ka raali noqdo he will follow wa u raaci doona her iyada in isagoo wata ama saaran a small boat donyer. He will follow her in a small boat. Shan. Where xagee ayaa will Anna's mother xagee ayaa Anna hooyadeed be waiting ay sii joogi doontaa. Where will Anna's mother will be waiting Anna hooyadeed xagee ku sii sugi doontaa. Waxaan u leenahay Anna's mother, Anna hooyadeed, will be waiting. Waxay ku sii sugi doontaa her daughter, gabadheeda. Waxay ku sii sugi doontaa, xagee ku sii sugi doontaa? On the English coast, xeebta Ingiriiska ayay ku sii sugi doontaa. Saasaan leen. Anna's mother will be waiting her daughter on the English coast. Lix. What did she do? Maxay iyadu samaysay as a girl gabadh ahaanteed? Waxaa laga hadlayaa marka Anna hooyadeeda laga hadlayaa marka. What did she maxay iyadu do ay samaysay as a girl yaraanteed ama gabadhnimadeeda Anna hooyadeed? Waxaan leenahay she iyadu swam way soo dabaalatay the channel kanaalka way soo dabaalatay herself nafsadeeda when she was a girl goortay gabadhi ahayd. Goortay inan
ay ahayd nafsadeeda soo dabaalatay. Waxaan leenahay, she swam the channel herself when she was a girl. Composition waxaa weeye curin ayaa lagu macneeyaa. Composition waa curin wax maskaxdaadu aad ka alifto ama aad curiso weeye. Rewrite dib u qor ayaa lagu yiri. These sentences jumladahan dib u qor using adigoo isticmaalaya the correct verbs ficilada saxda ah and joining words iyo erayada wax la isugu xirayo adoo isticmaalaya. Rewrite dib u qor. These sentences jumladahan using adigoo isticmaalaya the correct verbs ficilada saxda ah and joining words iyo erayada wax la isugu xiro adigoo isticmaalaya dib u qor ayaa lagu yiri. Marka waxaan doonaynaa in adigu maskaxdaada waxaad ka alifta la helo, dibna aad u qorto, aad soo qaadato qalinkaaga iyo buuggaaga. Qalinka iyo buugga waa hadda weeke buugga, waa buugga exercise buugga wax lagu qoro ama falaadka lagu sameeyo ayaa lagu macneeyaa. Okay, waxaan leenahay the man ninka on the raft ee saarnaa doonta macmalka ama laashka. Rafta eregan ayaan dib ugu noqonayaa. Hadda ka hor rafta waxaan ku sheegay meel buugkan intaan ku soo guda jirnay fudayd ayaan ku sheegay. Qofkii xusuusta ayaa xusuusta oo hore u soo maray casharada kor ee ku jirtay. Marna waxaan ku soo aragnay inay doon macnihii laasha ay tahay, haddana waaba laashkii. Sidaas awgeed, rafta hadda ka hor waxaan ku sheegay si fudud waa aan ku sheegay. Laakiin Ingiriiska erayga uu macno fara badnaan karaa ogsoonow. Laakiin hadda buugga kan sida uu ugu jiro waxa weeye almost ama casharka kan waxa weeye rafti laashka ayaa la yiraahdaa. Laash dadka qaar waxa weeye inta badan soomaalida way taqaanaa, laakiin dadan aqoon baa jira. Dadku waa kala lehjado, inkastoo af soomaaligu uu mid qura yahay. Laash waxaa la yiraahdaa doontan yar ee maarkiisa lagu kaluumaysto macmalka ah ama webiga, sida webiga afgooye ama webiyada macnihii webiyada maarkiisa Jubba iyo Shabeelle oo kale. Dadka deegaamada macnihii isaga gudba tuulooyinka ama degmooyinka laashka yar ee la isaga gudba midda weyna waa doon af soomaaliga. Marka sidaasi darteed waxaanu leenahay raftu waa laash yar, marna waxa weeye fudayd way noqon kadhaa, laakiin haatan waa laash. The man ninkii on ee saarnaa the raft laashka saarnaa, so wuxuu arkay the boat doonta ayuu arkay. So miyaan qaadanaynaa mise bad ayaan qaadanaynaa? Waa inaan ka fakarnaa. Ogsoonow, shaqadan waa shaqo adiga lagu diray. Akhristow ama bartow adiga lagu diray. The man ninka on the raft ee saarnaa laashka, so wuxuu arkay the boat doonta ayuu arkay. So sidaa daraaddeed he ayaan leenahay. He tried, wuxuu isku dayay to send, inuu u diro a signal baaq. Signal waxa weeye baaqa ayaa la yidhaahdaa ama biliilin af soomaaliga. Soomaalida qaar biliilin waxay u isticmaashaa taleefanka. Dadka qaar baa yidhaahda taleefanka iisoo biliili, meesha ay ka dhiil lahaayeen missed call. Waa missed call waxa weeye af qalaad weeye, macnihii iisoo baaq. Meeshay ka dhihi lahaayeen waxay dhahayaan isoo biliili. Marka biliilin marna waa baaq. Biliilin baaq macnihii fariin u dirid, senyaalayn senyaale waa aftalyaani, waa aflatiin. Laakiin hadda waxa weeye waxaan isku garanay signal waxa weeye baaq weeye. The man ninkii on the raft ee saarnaa doonta laashka ama laashka, soo wuxuu arkay the boat doontii ayuu arkay. So sidaa awgeed, maadaama uu doonta arkay, he tried, wuxuu isku dayay to send, inuu u diro a signal back. He isagu took off, miyaan leenahay mise put out. He isagu took off ayaan leenahay, wuxuu iska siibay his shirt, shaatigiisa ayuu iska siibay. Or maan leenahay mise an ayaan leenahay. And waved, miyaan leenahay mise shock. Wuxuu u haatiyay baan rabnaa wave aan leenahay marka. And waved, wuxuuna u haatiyay it, macnihii doontii ayuu shaatiga u macnihii gac shaatigii ayuu macnihii intuu iska saaray uu macnihii baaq uga dhigay. Ma soo marin miya macnihii Yemen iyo
ama Liibiya oo kale dadka ku tahriibay ama Gariirga. Marka doonta ay saaran yihiin halisi ay ku timaado ama ay xoogahoodu yiraahdaan, markaan Allah ilaah waa khatar. Haddii markab ama doon weyn meesha ay maraysa ay arkaan, waxa weeye dhar bay u haatiyaan ama xataa shaararkooday la baxaan waxay leeyihiin haye ma soo gaara. Taana waa calaamadaha dadka badda maraa ay isku yaqaanaan saif, macnihii way way waa waddada badbaadada loo raadsado, ilaahay baa badbaado leh. He took off wuxuu iska siibay ayaanu leenaa marka his shirt, shaatigiisu iska siibay, and waved waxaana uu macnihii u haatiyay it shaatigii. But maan leenaa mise so, but maan leenaa mise so, but haddaan nidhaahno ka waran, but laakiinse the mean ni nimankii on ee saarnaa the boat, nimankii doonta saarnaa maxaan leenahay, neither saw ma aysan arkin, nar iskaba daa ee heard inay maqlaan to him isaga, saasaan leenahay. Waa sheeko cajiiba macnihii qaabka erayada loo waa la isku xadayaa meesha tan. Haddaan mar kale ku celiyo idam alle, the man ninkii on the raft ee saarnaa laashka, saw wuxuu arkay the boat, doonta ayuu arkay. Maadaama doonta uu arkay soo sidaa darteed, he tried wuxuu isku dayay to send inuu u diro a signal, baaq inuu u diro isku day. He took off wuxuu iska siibay ninkii his shirt, shaatigiisu iska siibay, and waved waana uu lulay ama wuu haatiyay shaatigiisa it doontii ayuu macnihii shaatiga u lulay, wuu wiifiyey, wuu walaandeeyey. But laakiinse the mean nimankii on the boat ee doonta saarnaa, neither saw ma aysan arkin, nor iskaba daa ee heard inay maqlaan to him isaga, macnihii mana aysan arkin mana aysan maqlin wey. Letter writing, warqadda sida loo qoro, taasi waa hadda wax aniga aan ku shaqalaya maahan, adaa ku shaqalay marwooy ama mudane. We do not always, annagu badanaa write ma qorno ayaa lagu yiri. The names, annagu badanaa ma qorno magacyada of areas, magacyada eriyada ama hareeraha ma qorno. Or postal districts ama macnihii degmada boostadeeda ma qorno in full, si buuxda uma qornaa lagu yiri. When gorti writing la qorayo the address, addresska. Sometimes mararka qaar we write waan qornaa part of a name, qayb ka mid a magaca waan qornaa, or only ama waxaan qornaa capital letters ama xarfaha waaweyn ayaan qornaa, for instance sida awgeed. Berkis oo kale, standis for waxay u taagan tahay Berkshire, cliff oo kale for waxay u taagan tahay California, NW 0.3 for waxay u taagan tahay Northwest 3, NY waxay u taagan tahay for New York. Marka haddii af Soomaali aan macnihi kugu fahamsiiyo, waxaa lagu yiri marka aanu qorayno warqad ama warqad marka aad qoraysid mudane ama marwo adoo mahadsan oo sharfoon, marka warqad adigu aad qoraysid eriyada lama qoro, degmada macnihii boostada degmada macnihii ama ciwaanka degmada si buuxda looma qoro oo lama dhammaystiro. Tusaale ahaan, marka aad degmada qoraysid Soomaaliya adoo jooga Gaalkacyo oo kale, Baydhabo oo kale, Muqdisho oo kale, Boosaaso oo kale, Hargeysa oo kale, haddaanu soo qaadano Kismaayo oo kale, Marka oo kale, Bakool waa gobole Xudur oo kale, Ceeri Gaabo oo kale, Burca oo kale, Baki ama Boorama oo kale, Garoowe oo kale, Dhuusamareeb oo kale, Beledweyn oo kale, Jowhar oo kale, Bu'eelo oo kale, Garbahari oo kale, Wacheer oo kale, Gaariso oo kale, Jigjiga oo kale, Cali Sabiix oo kale, ama Carto oo kale aan dhihi lahaa, ama Ubuq oo kale. Markaad qoraysid macnihii
magacii oo dhammaystiran ma qoraysid. Waxaad u soo gaabsanaysaa macnii haafa ka soo qaadanaysaa, ama xarfaha waaweyn ee degmada ayaad soo gaalkacyo oo kale waxaad leedahay G iyo wixii kale loo soo gaabi karo. Marka sidaasi ayaad ku soconaysaa baa lagu yiri, ama bacaadweyne ama bacaadweyn oo kale. Degmooyinka macnihii waxaad ka soo qaadanaysaa haaf ee ma wada qoraysid, macnuhu waa sidaasi. Okay, marka waxaanu leenahay exercise layli right qor baa lagu yiri this word is erayadan again marka la qor in the way wadadii they might appear in the other they might appear ay uga muuqan karaan in address street wadada qor road jidcadaha qor avenue lootada qor square qor ama wareeg area place meesha New York iyo wixii lamid a layli wey adaa lagu diray taas ka shaqee adiga. Key structures waxa weeye furayaasha dhismooyinka. Right qor baa lagu yiri this word is erayadan again marka la qor in the way wadadii they might appear ay u muuqan karaan. Key structures aan ku jiraa sorry she is iyadu going waxay doonaysaa to swim across inay dabaal kaga gudubto the English the channel tomorrow kanaalka berri. Instead of saying intaanu dhihi lahayn key structure 35 furadhismeedka 5-3aad waan ku soo aragnay intaanu dhihi lahayn I shall travel by air anigu macnihii diyaarad baan ku safri doonaa intaanu dhihi lahayn we can say waxaan dhihi karnaa I'm going to travel by air anigu waxaan doonayaa inaan dayuurad ku safro. Waa present continuous tense oo tomorrow laga dhigaayo simple future ahaan loo isticmaalayo. She will iyadu sell waxay iska iibin doontaa he will isagu sell wuxuu iska iibin doonaa his car baabuurkiisa ayuu iska iibin doonaa intaanu dhihi lahayn. Waxaa kasii qurux badan he is isagu going to sell wuxuu doonayaa inuu iska iibiyo his car gaarigiisa saasaan dhihi karnaa. Soo gadi warqadda ama boga. They iyagu will have they iyagu will move waa ay dhaqaaqi doonaan to waxay u dhaqaaqi doonaan ama ay u guuri doonaan a new house guri cusub intaanu dhihi lahayn. Waxaanu dhihi karnaa they are going iyagu waxay doonayaan to move inay u guuraan to a new house guri cusub. I intend anigu waxaan qorsheeyey to write to him inaan isaga warqad u qoro ama aan qoraal u gudbiyo intaanu dhihi lahayn. Waxaanu dhihi karnaa I am going to write to him anigu waxaan doonayaa inaan isaga u qoro. She iyadu means waxay ula jeedaa to ask for in ay weydiisato an explanation sharaxaad intaanu dhihi lahayn. Waxaanu dhihi karnaa she is going waxay doonaysaa to ask for inay weydiisato an explanation sharaxaad. We can anagu often badanaa ama ahlaaba use waanu isticmaalnaa going erayga going to waxaan u isticmaalnaa in places of shall or will in simple statements. Fiiri going erayga la yidhaahdo to waxaa loo isticmaalayaa baa lagu yiri booska will iyo shall macnaheedana waxay ka dhigan tahay markaasi present continuous tense ahaan uma shaqaynaysaa waxay u shaqaynaysaa dhacdo soo socoto simple future ahaan bay u shaqaynaysaa baa lagu leeyahay. We can often use anagu badanaa macnihi waxaan u isticmaali karnaa going to erayga ah in places of shall or will in simple statements and questions macnihi jumladaha simple statementska loo yaqaano questions iyo su-aalaha. Key structure 13 furadhismeedka 13 we cannot use uma isticmaali karno going into in sentences like this one jumladaha sida kan oo kale you will enjoy yourself waa aad ku raaxaysan doontaa nafsadaada if you travel by sea haddii adigu aad badda ku safarto uma isticmaali karnaa lagu yiri. Exercises layliyo weeye a underline hoosta ka xariiq the verbs ficilada in the passage ee qormada ku jira which tell us kuwaasoo annaga inoo sheega what will happen waxaa dhici doona what's going to fiiri ay lamid tahay waay what's going to happen and what will be happening. Inta waxaanu ka baranay ama halkan waxaanu ka garanay in simple future tense laba nooc loo isticmaalayo macnihii going marka ay timaado marna continuous loo isticmaalayo oo present continuous tense koobaad ah marna loo isticmaalayo simple future tense oo booskii will iyo shall la geli karo saana waa garanay iyo tan labaad ee ah what will be happening oo ah future continuous tense. B give C baa lagu yiri the correct form qaabka saxdaa C of the verbs ficilada in the passage ee qormada ku jira
which tell us kuwaaso annaga inoo sheega what will happen waxa dhici doona, what is going to happen waxa dhici doona, and what will be happening iyo waxa dhici doona oo key structure-ka 37-aad ku soo aragtay. B. Give C value the correct form qaabka saxda C of the verbs ficilada in brackets qoysan ku jira. Do not refer to dibha ugu noqon to the passage qormada until you finish ilaa adigu ah ka dhamayso the exercise layliga. B. Ana hata gabadha la leeyahay. Is we maxaan ku bedelnaa? Is going waxay doonaysaa to swim across inay dabaal kaga gudubto the English Channel kanaalka Ingiriiska tomorrow berri. She iyadu set out maxaan leena, she is going to set out ama she will labada waa dhigi kartaa. She will be iyadu waa dhigi kartaa marka going aan isticmaalayn hadda. She is going iyadu set out from waxay ka soo shareecan doontaa the French coast xeebta Faransiiska at 5 o'clock in the morning 11:00 subaxnimo. Anna is only 14 years old. Anna waa gabar 14 sano jir oo kaliya. And she hopes waxayna rajaynaysaa to set up inay dhigato ama ay taagto a new world record score cusub adduunka. Anna's father Anna aabaheed will set out with her iyada ayuu la soo shareecan doonaa in a small boat isagoo wata doon yar. Master Hart ninka la yidhaaha has trained waa u tababaray his daughter gabadhiisa 4 years sanooyin fara badan ayuu tababaray. Tomorrow Britole he isagu watch maxaan leenahay waxaanu leenahay he will be watching aan leenahay wuxuu isagu daawan doonaa haar gabadhaasi anxiously si farxad leh as she swims sida ay ugu dabaalanayso the longer distance masaafada dheer to England ee Ingiriiska loo marayo. Anna intends Anna waxay qorshaysaa to take short rests inay qaadato macnaheena nasiina gaaban every 2 hours labadii saac kastaba. She iyadu will baan lana she have mesha she will have waxay macnihi qaadan doontaa something wax to drink ee cabto badlakiise she iyadu not eat will not eat aan ka dhigayna will not eat ma cuni doonta any solid food wax cunno adag. Most of Anna's school friends inta badan saaxiibada iskuulka Anna meeshaasi wait ah will be waiting aan lana for her iyada ayay ku sii suki doonaan on the English coast xeebta Ingiriiska. Among them will be baan lana waxaana ka mid ahaan doona dad macnihi dadka ku sugaya halka Anna's mother hooyo Anna hooyadeed who taasoo swam the channel herself taasoo nafsad laftirkeedu ama nafsadeeda dabaal ku soo gudubtay kanaalka when she was a girl goortii ay gabari ahayd. C. Write qorbeel guridi sentences jumladahan qor again marka la qor use isticmaal going to in place of the verbs in italics macnihi going to going erayga going-ka ah ama ficilka going-ka ah oo isticmaal ficilada farta jiifjiifta ku jira. Kow we anagu intend waxaanu ka qayb galaynaa oo waxaan qorsheynaynaa way to leave inaan macnihi baxno at 6 o'clock lixda saac ama 12 saac marka waxaan leenahay farta jiifjiifta waa xagee waxaan leenahay we are going alada intend aad ku bedelo we are going to leave at 6 o'clock labo I intend anigu waxaan qorsheynayaa to bay inaan bixiyo this bill spillation tomorrow berri waxaanu ku bedelaynaa I am going to pay. Anigu waxaan doonayaa inaan bixiyo this bill spillation ama masaariiftan tomorrow berri. Saddex. Do you adigu intend ma qorsheynaysaa to write inaan qorto to him isaga? Waxaanu leenahay are you adigu going to write ma waxaad doonaysaa inaad u qorto to him isaga? Afar. She does not intend iyadu ma qorsheyso to look for a new job inay raadiso shaqo cusub. Waxaanu leenahay she is not going iyadu ma doonayso to look for a new job inay raadiso shaqo cusub. Shan, when do you intend goormee baad qorsheynaysaa to buy inaad soo iibsatid a new car gaari cusub. Waxaanu leenahay when are you going goormee baad doonaysaa to buy inaad soo iibsatid a new car gaari cusub. Marka waa joker. Joker ma taqaanaa? Joker dadka turufka ciyaaraya yaqaana. Joker waxa weeye waa macnihii bahal isrogrogo waa meel walba gala sida yakaha iyo wixii lamidka. Going waa joker marka meel walbay galaysaa.
مر وحي قليسا simple future مر present continuous tense أهاني أشقينيسا نوع ضمن نوع كستي أشقي ومومبو تشومبو وأجيدك هجيد الآن special difficulties وحوي وحيابها أدادك words أريد أوفن آلابا confused لغو وريرو watch داو معنى دوا محي something happening وحد عايوي tomorrow بري he will be إساق watching وحود داوان دونا هار iyada ayuu wuxuu u daawan doonaa anxiously si farxad leh marka watch markaasii waa daawashada ama fiirsheed aad daawanaysid look at waxa weey maxaa lagu macneeyay fiirin weey look at the blackboard eeg sabuurada ah look at fiiri your book buugaaga fiiri look at this picture fiiri sawirka kan look at waa fi eegid ama dhugasho ama fiirin weey af Soomaaliga okay erayga kan ee ah follow waa maxay raacid way go after way macnihi go adoo baxa after qof gadaashiisa raaca I anigu followed my mother hooyaday waan raacay oo into the kitchen waxaan u raacay jikada ama kushiinka ayaan u raacay okay erayga solid macnihiisa inaan barano ayaa muhiim ah verb waxaan la barayaa solid verb iyo stable saddexdaas eray ayaan la barayaa solid macnihiisu waxa weeye adag weeye sida cunada adag iyo wixii la midka ah verb waxa weeye way macna fara badan tahay mar waxay noqonaysaa shirkad mar waxay noqonaysaa edbin mar waxay noqonaysaa sheegid waa ay tiro badan tahay laakiin waa ogaan doona marna waxay noqonaysaa xanaanayn stable waxa weeye xasiloon ama deganaansho weeye marka solid waxa lagu macneeyay baa lagu yiri not liquid waa wax aan dareere ahayn liquid waa dareeraha waxa aan dareere ahayn ayaa waxa la yiraahdaa solid not liquid waaye marka solid waa not liquid aan dareere ahayn waa wax adag weyn she iyadu will not eat ma cuni doonto any solid food wax cunno adag ma cuni doonto verb waxa weeye waa maxay waxa weeye macnihi ka taxadarid weeye ama ma arkaysa xanaanayn ha macnihi dayacad wax ka soo horjeeda not loose way I have anigu fixed waan abbaaray that hook maqaalintaasi hook waxaa la yiraahdaa maqaalinta kalluunka lagu soo qabto it's verb now I have fixed anigu waan macnihi ka taxadaray oo macnihi isha ayaan ku hayay that hook maqaalintaasi it's verb now hadda waa mid muuqata oo ma lunsana verb mar kalena wuxuu noqonayaa erayga verb not doubtful doubtful waxa weeye shaki badan leh doubt waa shakiga doubtful waxa weeye shaki badan leh not doubtful waa waxaan shaki badan lahayn waxaan shaki ku jirin weeye marka verb hadda he gave me wuxuu i siiyay a verb wuxuu i siiyay a verb refusal ha diidmo aan shaki lahayn buu i siiyay aan macnihi wax shaki aan ku jirin oo aan laba lahayn wuu ii diiday si qayxan saas weeye a verb refusal waxa weeye diidmo qayxan weeye markaas aan shaki ku jirin not lenient waxa weeye aanan macnihi la dhaqan naxariiseed lahayn verb marka waxaan leenahay you must be waa inaad adigu ahaata very firm mid aad ba arkaysa u edbiya with that child canugaasi verb waxa weeye hadda waxaa loo isticmaalayaa edbin ama macnihii tarbiyadayn you must be very firm waa inaad aad u tarbiyadaysaa with that child canugaasi waayo ilmaha haddaan la tarbiyadaynin waxa weeye dabaday farta kaa gelinayaan hadday rabaan sida ishaadu ay ka arkaan stable xasiloon oven alaba describing waxaa loo qeexaa character dabeecadda he is isagu a very stable person isagu waa qof aad u degan ama waa qof aad u xasiloon marka erayadan aan hal mar ku celiyo solid macnihiisu waxa weeye adag weeye verb waxa weeye way macno fara badan tahay verb mar waxay noqonaysaa xanaanayn ama xifdin mar waxay noqonaysaa qayaxan ama aan shaki lahayn mar waxay noqonaysaa tarbiyadayn ama edbin mar waxay noqonaysaa shirkad mar waxay noqonaysaa sheegid
stable no waxa weey xasiloon weey marka sidaasi aan wada garano exercise macnihiisu waa layli use isticmaal baa lagu leeyahay any of mid kasta oo kamid ah the above words erayada kor ku xusan in the following sentences jumlada soo socda use isticmaal any of mid kasta oo kamid ah the above words erayada kor ku xusan in the following sentences jumlada soo socda go I came anigu waan imaaday to waxaan u yimid maxaan u imaaday markaa waxaan u imaaday waxaan leenahay I came waan imaaday to waxaan u imaaday ma waxaan leenahay solid verb stable to affirm a decision I anigu came waxaan u imaaday to affirm inaan sheego a decision go'aan and I will not change my mind maskaxdaydana ma bedeli doono labo I anigu stood on waxaan ku istaagay the bridge buundada ama dalcada ayaan ku dul istaagay an haye kadibna haye maxaan la kulmay kadibna maxaan la kulmay I anigu stood on waxaan ku dul istaagay the bridge buundada ayaan ku dul istaagay an kadibna vermit waxaan isha saaray the boats passing doomaha gudbaya by 3 may I anigu may I anigu ma waxaan leenahay verb mise solid mise stable may I use ma isticmaali karaa your photograph album macnihii albumkaaga macnihii sawirada albumkaaga ma isticmaali karaa laakiin verb haddaan gelina maxaa ka imaanaya waa su-aal isweydiin leh maxaa ka imaanaya may I anigu verb anigu ma awoodi karaa in aan hee markaasi aan xanaaneeyo ama aan qaato your photograph album sawirada albumkaaga sawirka albumkaaga meeshaan ma arka anigu dejo wallaahi ma arka anigu kolley maxaa qoraalkaasi xoogahu iga dahsoon yahay I miya mise joy waaye eregaasi idinka ayaa arka mudanayaal anigu buuggu igaga tirtiran yahay laakiin kolley si kastoo ay tahay macnaynayna waxaanu leenahay the jaw in the bone the jaw macnihii sawirka in ku jira the bone bone-ka ku dhex sawiran macnihii lacagta bone-ka ya the jaw jaw-ga in ku jira the bone jaw miya horta mise idinkaan anuma arko taasaan ka xumahay laakiin si kastoo ay tahay waa macnaynayna the jaw jaw-ga hey the jaw the eye oo miya mise the fo mise the jaw I don't understand this okay waa kusoo noqonaynaa the jaw in the bone ku jira is the jaw jaw-ga in ku jira the bone-ka is so solid that you can walk on it xitaa aad ku dul socon kartid
bone macnihiisu waxa weeyaan warta waa old english ereygaasi bowl ah waa biyo yar weeye biyo yar oo liik oo kale ah ama ma arkayse durdur yar oo kale ah meel ay ku jiraan ayaa waxaa la yidhahdaa bone ama xataa baraag ayaa la dhihi karaa marka laakiin ereygan inuu anig waaba barkad yar oo biyo ku jira ayaa lagu macneeyaa jo ereygaasi laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano ereygan jo inuu yahay inuu ayuu yahay laakiin isagana waa caddaynaynaa kafee weeye kafee nooc ka mid a marka waxaan leenaa the jaw in the bound kafeega in ee ku jira the bound macnihii biyaha liiga yar is waxa weeyaan so solid waa kuwo aada u adag that you can walk on it xitaa aad ku dul socon kartid saasaan ku macnaynaynaa the jaw macnihii kafeega in the bound ee ku jira biyaha qaydka yar is so solid waa kuwo aad u adag macnihii kafeega yar ee ku jira macnihii buulka ama macnihii biyaha meesha yar ku jira is so solid waa kuwo aad u adag that you can walk on it kuwaasoo aad ku dul socon kartid I tried waxaan isku dayay to persuade him inaan isaga ka dhaadhiciyo but lakiise he isagu remained wuxuu ixasuusiyey I tried waxaan isku dayay to persuade him inaan ka dhaadhiciyo bad laakiinse he isagu remained wuxuu ixasuusiyey a firm refusal diidmadii qayaxnayd ayuu ixasuusiyey sidaasaa dhihi kartaa marka casharkan halkaasa inoo joogo ilaahay idinkiisii casharkii lix iyo soddonaad ayaanu qaadanay waa anigoo aadan ah oo idin leh firdowsa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ballanteennu waa firdowsa firdowsa